qaar ka mid a cuqaashoodayaasha wax ka radkaya qoyaanka mid ka mid a beelaha dega Somaliland ayaa ka hadlay khilaaf ka taagan madarasada Al-Fallaax oo ku taala caasimada Somaliland ee Hargeysa. Madarasadani oo sida ay sheegeen uu mulkiyadiisa leeyahay Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash, madax dhaqameedkani oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Gabile ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen in iyaga oo xushmad, karaamo iyo qadarinba u haya ay ka codsanayaan inuu arrinkoodani wax ka qabto oo muddo aad u dheer soo jiitamayey. Waa sida ay sheegeen iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen waxaa halkan insha allah aanu ka cadaynayna annaga oo u dhan dhammaantood caaqiladii iyo odayaashii dhammaantani la joogaan in aanu halkan ka cadaynayno in madarasadayadii Fallaaxo ee uu lahaa aabahay Sheekh Axmed Cabdillaahi Riiraash, ani magacayga waxaa lahahdaa Cabdulqaadir Sheekh Axmed Cabdillaahi Riiraash, aabahay Sheekh Axmed Cabdillaahi Riiraash uu lahaa ay sheegtaan niman nimankaasoo qaarkood ay leeyihiin waraaqaan haysanaa oo dowladihii hore ayaa noo qoray, qaarkoodna ay ku bixiyeen maarata waxyaalo badan iyo maarata ay ku bixiyeen maal. Marka waxa weeyaan madarasadana waa madarasadii Fallaaxo, waa halkii ka dambeysay waad gaal laganahay tiyaadka dabadiisa halka caruurdu ahaan jirtay, waxaa in badan haystay oo maaragtay anagu awood weynay annaga oo maaragtay in badan dacwadana dowladihii hore dacwado badan baan geynay, haddana laakiin dowladihii hore uma suurto gelin inaana siiyaan anagu wareejiyaan. Marka ninka la yidhaahdo Maxamed Waadan, Allaah yarxame, ayaa ku haystay waadka lafaha uu ku kabo. Maxamed Waadanna uu dhintay dabadeedna Xuseen Waadan, dabadeedna waxaa la wareegay inamadiisii way ka baxeen meeshii. Marka waxaan caddaynaynaa meeshaasi inay meeshaydii ahayd madarasadan Al-Fallaaxa. Taariikhdeedu waxay bilaabantay 1911-kii waxa bilaabay oo dhisay Sheekh Axmed Cabdillaahi Riiraash. Waxaa ka soo baxay madaxweyneyaal, waxaa ka soo baxay wasiiro, jeneraalo, waxaa ka soo baxay ummaddii khaliiska u dhooftay oo dhan. Annagoo haddaba annagoo taa ka duuleyna maalintii waddanka lagu soo noqday ashkeetaanu bilownay ilaa maanta waanu wadnaa, weli waxba noomay suura gelin. Iminkana waxaan leenahay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi oonu ammaan u hayno oo aanu rumaysanahay inuu la mid yahay madaxda caalamka ugu mudan ama ugu wanaagsan, waxaanu ka codsanaynaa iyo dowladdiisaba in ay arrintaasi si wanaagsan ugu kuurgasho. Madarasadan Sheekh Axmed Sheekh Cabdillaahi Riiraash iguna ma wanaagsana. Niman aan meeshaa shaqo ku lahayn oo maanta iska caycaytoo le waa annagaale oo maal ku bixinaya oo burburinaya. Waxaan leeyahay waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha warhantidaa waxaa leeyahay ilma Sheekh Axmed Sheekh Cabdillaahi baale xuquuqda bilaa in la eega xaqana la iska ilaaliyaan aad bay wanaagsan tahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo Somaliland dhammaanteed wixii waxgarada xaqa ilma Sheekh Axmed Sheekh Cabdillaahi Riiraash in gacantooda lasoo geliyo. Hadaan madigaanay maqal xaqxaqana dadka, laakiin dulmi badan baa jira, waa la isxaqiqtaa, waa la isyeryanaya. Eryashadaanagu shaqa kuma lo waxmeer tayri hal xaaraani nirig xalaalo ma dhasho. Waa xaq bilow aadan oo Sheekh Axmed Cabdillaahi Riiraash lahaa ubadkiisii baana maanta hantigaale. Waxaan leenahay dowladda Somaliland wixii waxgarada ilaa madaxweyne ilaa ka dowladda hoose xukuma iyo ilaa madaxweynaha wixii cadaalad u saaxiibi inay arrinkaa qabtaan oo ciddii hantigaale ay ku soo wareejiyaan. Madarasada Fallaaxo tu lagu hadlo oo lagu dacwiyo maaha. Ninka ku dacwiye ku hadlaana waa nin aan jirinba. Waa lagu maanta cis kalaa ku murmaysaa. Waa khalad weyn weeyaan, waxa weeyaan khalad weyn weeyaan, waa khalad dulmi taariikhi weeyaan. Kolkaa waxaan ka codsanaynaa weliba khaasahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo garanaya ciddii lahayd qasoor weyn sameeyo dadkiilaasi loogu wareejin lahaa. Madaxweyne, sida odayaashu soo sheegeen, madarasadan Al-Fallaax waxaa aasaasay Sheekh Axmed Sheekh Cabdillaahi Riiraash 1911-kii. waxaa ka wareejisay dowladii hanti wadaagga kacaanka ee Maxamed Siyaad Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, Walaaliskii Caalamiga Bulsho TV, Gabile.